بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داودي الكسور دواد ورك صومالي كابل ويدن كاقيمان يستدي ها مقالة نيروبي أنا عبد الله أحمد علي أنا ودي أراخو دبداد كو داوان دون تان كو دو قدور كرونا وحا كميدا إذا مدى حيوك دالك صومالي يدا ياهو القلع لسوها يكسميين قبل كاشبه لها دحي guddiga xalinta khilaafaadka ayaa safiirka ingiriiska waxa ay kala hadleen caqabadaha ka taagan doorashada Soomaaliya qaar kamid ah shacabka magaalada Muqdisho waxa ay aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen sida ay u arkaan ciidamada la geeyay magaalada Beledweyne qodobadaasi iyo qodobada kale oo faahfaahsan ayaa goor dhowrka ku daawan doontaan oo diyaar garoob balse ku soo dhawaada qadarradeega bulshada guddiga xalinta khilaafaadka ayaa safiirka dawladda ingiriiska waxa ay kala hadleen caqabadaha doorashada warkan waxa faafayntiisa magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyaha Maxamed Yuusuf Xasan gudoomiyaha gudiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Maxamed Cawil Warsame gudoomiye ku xigeenka gudiga Maxamed Ibrahim Bare iyo hoggaamiyaha gudiga Marwa Firdowsa Matan Boole ayaa kulan la yeeshay safiirka boqortooyada Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Geet Foster kulanka ayaa looga hadlay dardargelinta doorashooyinka iyo doorka gudiga xalinta khilaafaadka ku leeyihiin daahfurnaanta doorashooyinka maadaama ay jiraan kuraas dacwada laga gudbiyey oo ay gudigu hakiyeen in lagu dhawaaqo natiijadooda safiirka boqortooyada Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Geet Foster ayaa muujisay sida ay u soo dhaweyneyso dadaalada gudiga ee ku aadan ka garnaqida cabashooyinka doorashada gudoomiyaha gudiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Maxamed Cawil Warsame ayaa safiirka u warbixin ka siiyey halka ay marayaan doorashooyinka iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin wax ka qabashada doorashooyinka Maxamed Xasan Yuusuf Somali Cable magaalada Muqdisho ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay howlgal culays ka sameeyeen gobolka Shabeelaha Dhexe warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ayub Aadan Xasan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ka tirsan qaybta 27-aad ayaa howlgal culays waxa ay ka sameeyeen wadada xariirisa magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle iyo sidoo kale degmada Balcad ee gobolka Shabeelaha Dhexe howlgalka ayaa waxaa hoggaaminaya taliyaha guutada afraad ee qaybta 27-aad Jarnaal Sane Cabdulle Abdullaha qaybta 27-aad Saalax Yaquub iyo saraakiil kale waxana howlgalka isugu jira mid ay ku baarayeen miinooyin dhulka la geliyay iyo sidoo kale gaadiidka saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in howlgalka lagu qabtay xubno ka tirsan Al-Shabaab miinooyin ay aasayeen iyo sidoo kale gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa kaas oo weerar lagu fulin rabay sida ay sheegeen Abdullaha qaybta 27-aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Saalax Yaquub ayaa sheegay in howlgalka ay Al-Shabaab khasaare ku gaarsiyeen isla markaana ay ku dileen 28 dagaalyahan maanta waxaan ka soo howlgalnay meesha la yiraahdo Balcad dhinaca kaleentana waxaa ka howlgalay isla ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed danab oo ay kaashanayeen ciidan macaawisley oo deegaankaasi ka tirsan xawaaley annagana sidoo kale inta ciidan macaawisley ah nala socday oo deegaankaasi u dhashay ilaahay annaga waxba naguma yeelin wax dhibaato ina ma dhixin aad iyo aad aan u nabad qadnaa dhimasho iyo dhaawac midkoodna ma laha ilaa iyo 28 waxaa loogu dilay meesha la yiraahdo nimankii nabadiidka ay waxaa loogu dilay meesha la yiraahdo Shanlow oo meydkooda uu yaalaa halkaas marka guul aad iyo aad u weyn waa la soo koobi karnaa laga gaaray wax badan ay wubiga jiinkiisa iyo dhulkan ku dhuumaalaysanayeen howlgalkaasna si joogto u soconaa maxuu ahaa ma la joojin doono oo si joogto u soconaa ilaa laga nadiifiyo ummaddan dhibaatada ay ku xaflad loogu mahadcelinayay xildhibaan Maxamed Ibrahim ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb warkan waxaa magaalada Dhuusamareeb inaga soo diray wariyahayaga Cabdiftaax Maxamed Axmed magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa xalay lagu qabtay xafladda soo dhaweynta mudane xildhibaan Maxamed Ibrahim Cali Cajiiba oo ka mid noqday baarlamaanka 11-aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xafladdan waxaa goobjoog ka ahaa oo ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan golayaasha dowladda Galmudug sida wasiirro xildhibaano maamulka caasimadda bulshada rayidka iyo
فنانين توا بري قلمودوغا مناسبة دا او احايد مسيهر سراء لوسو اقاسمي ايا وحا اوهو رينتي دافري قدوميها عاصمة دا مال عبد الرحمن عالي محمد قيدو قرو وحا اونا حلبانك اوهن بليه قوش او قاري مركو هرا حلبانك اوهن بليهينا انو اكو هرلايا عطك دادك بيقان عاصمة دا قلمودوغ وانا ادعينا مانتا حلال كتشرا بليه كليا ما قفك مركي إلا دورتو مسؤولية عروس واي هلكو سيدو مركي هرول الرادين آي يقول فدود ياهي يقفكي قران آي مركي أو قبطو وحسوا كور آي آد بيوكلا فوقيه مركي هرول الرادين كما حالا نهاي كورسيقان شوه دي بادان واكوب بحسي إنا ده رادي ثانا برونتي وحي أهيت أهرين مهيم أه مركي لفيريو وحياب بادان أجرو يفرصاد بادان وادو واد خواكرتين وانا قوها بليانينا وانا فوق دعينينا xilbanaadi wasiiradii iyo bulshadii iyo madaxdii ka soo qayb gashaba waxa ayaguna dhankooda hambalyo iyo ducaba u direen xiliban maxamed ibraahim ali ajib oo ka mid noqday baarlamaanka toban iyo koobaad koobad hambalyo marka xigta waxaan rabaa inaan u mahadceliyo xubin walba ama qof kasta oo ka qayb qaatay xafladan caawa inay qurux badan sidaan u dhacdo waxaan rabaa hambalyo iyo bogaadin iyo duco iyo fiicnaan gooniya inaan walaashay sahro xilbanaankii hore u soo jeediyo sababtoo ah waxay muujisay hab fiican oo ah inuu xilku yahay meerto cudurdaara waxa waaye kursigeygii oo la doorto kala caawa dabaaldegaygu uu yahay marka hore allah subhanahu wa ta'ala baa mahad u sugnatay inoo suurtageliyay halgan dheer hiigsi adag iyo horumar badan oo la sameeyay in maanta maxamed ibraahim cali uu noqdo xilibaan qaran waxaan sugnaanay ay tahay dhaarintiisi in ilaahay uu la garab galo waajibaadka saaran waxaan u mahadcelinayaa allah subhanahu wa ta'ala farxaddan iyo karaamadan iyo sharaftan hadaan reegal mudugnahayna siiyay ilaahay baa mahad iska leh alxamdulillahi rabbil caalamiin waxaan leeyahay xildhibaan soo dhowow maxamed cajiib sida la sheegay aad baad u nasiib badan tahay maanta intan oo reer galmudugga ayaa ku hambalyeynaysa waxaan ku leenahay soo dhowow waxaan leeyahay xildhibaan hambalyo aad iyo aad baan kuugu hambalyeynaya suldaanka guud ee beesha waa isle suldaan maxamed cabdi shido iyo sahra cumar maalin oo 5 sano ee la soo dhaafay ku fadhiisay kursigaani haddana u aragtay in maxamed ibraahim ajib uu yahay nin dhalinyaro ah uuna mudan yahay si maskax caafimaad qabto loo helo dalkana wax looga qabto waxaan u hambalyeynayaa bogaadinayaa xildhibaanka xildhibaan sida loo hambalyeeyay annaguna waa kuu hambalyeynaynaa waana kuu ducoyaynaa waxaana leenahay hal ducaa iyo hal dardaara mahala daba dhigo intaa kadib waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto madaxweynaha isteetka mudane axmed cabdi kaariya qoorqoor oo soo gaarsiiyey meel taariikhu xusi doono si gaara qofka markaad u mahad celinayso waxaa muhiima waxaa loogu mahad celinayaa in la sheego ma dan gaar ah mise waa dan qaran waxaad ogtihiin isteedyada maanta ka dhisan dalka isteedka ugu dambeeya ayaan ahayn annaga caawana soomaaliya oo dhan habraaca lagu dooranayo xildhibaanada qaranka isteedka uu ka yimid waa meeshan meeshaan waxaan ku caleema saaraynaa insha allah oo maanta aan ku soo dooranay wiilkayga maxamed ibraahim cali maxamed cajiib saas daraaddeed waxaan rabaa in loo hambalyeeyo inaan muxuu a garab istaago wiilkayga aad iyo aad u xusii haddaan taaranaysa dib u raaco maxamed asoo intaan ka yar uu wuxuu bilaabay bulshada rayidka howleheed inuu galo waxa ugu fudud uu sameeyey oo ku guuleystana waxay laba arrimood aada u culus dhallinyarada in la soo dhaweeyo iyo miidiyada waa taqaanaan omaleshagaan miidiyaha waa taqaanaan dhallinyarada intuu maxamed howlgalshay ama shaqabtayna waa malayn karaysiin saas daraaddeed aan ugu horay aniga
إن محايت أن تاجره ونهوش أو وضع سوسي بلاريو يدو قرر مركو روح يد مش شخصية وبشر إذا هيد إنه يدو قرر سيو جميع وحكروا شيء جاية ماشى إلا أي حد 4.5 حلو قبس ذا 4.5 كبر بسيو كوي ماذا هل بعد أنا النهري هل قني ساحب تلمي كوي ماذا ماشى أبسو قمر توا باش نفط جيد وايد أنا حتى أقبل الصبح أنا كنت دولة برنامج فريقة سلطان كوا كبر غبية لكن سبحان الله من توسعة وبيش لا يقولش أنا أنا أقولها وأبسو قمر خلاص فيها أيوة وقدم بنتي ناح اللي بان محمد إبراهيم علي عجيبة أيا دمان مضحدي يبلشدي كسو قيب قشي مناسبة داني وحاو كم هاد عليي تاقير دا يقرب استاقا يموتيان سيدان ما أنت شاقيبو وحان قادة مسؤولية علس وحان إلهي كرجينا وإلهي كبريا إنو مسؤولية تاس علس إلا قادة وان إيقو عيبانين إذن كانوا إذن كانوا وحا إذن كانوا عسانايا مركه هو وقت تاجر تعدنا إن عيد عيسان. سيد الله شايعي لما أنت وحنا رجل المدوك وحقوين وأنا لقى في العين وحده إن أنا كشغينه دفاع يهر مركا دتك يا دولة يا تيجانك كلمدوك إن أنا لما أنت أنا هال تيم اللي بعنا ده هرة وجوعي يكو أت إيمان عيب إن أنا هاي هال تيم هال كوه أو كوادا شقيو دناها رجال مدوك يدناها قرن سومالي لا بد أبا أنا جو حاسس قارة إن أدر سيد هداي ولا شقي تيجا أنا ده أو رجال مدوك عن قصو جدنا وعمل عدو هستو متدر عدوغا maalintaas oo maalinta uu la wareegay wiilkii 10 sano jiraa oo wuxuu jiraa 7 sano kiishan sano jiraa wuxuu jiraa almost 15 sano wuxuu jiraa 10 sano taas markuu aad dareemaysaa in uu meeshaas ka jiray ee gaabis badan oo in cadawgaas laga xoreeyo marka sidaas awgeed ee xilibanada aniga ila mid ah oo hore u joogi ama ku iman doono waxaan iska gaashan doonaa sidii cadawga looga sifeelay halkaas sidii cadawga looga xoreey lahay ummadaas masaakiinta ah oo cadawgaas muddo dheer ku kor fadhiye kuwaas oo argagixisada ah Cabdirfitaax Maxamed Axmed Soomaali Cable TV Duuso Mareeb qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaa waxa ay siyaabo kala duwan ay uga hadleen ciidamadii la geeyay magaalada Beledweyne warkan waxa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Yuusuf Xasan ciidamadaas ma aha ciidamo si Soomaalinimo aan loo geeyay ma aha ciidamo dalku waxa ku tareen loo geeyayna ma aha walaal kale ciidan doorasho lagu boobi karo aniga ma aaminsani doorashadan ciidan ma boobi karaan fiiri maxaa qasbay in dadka la caburiyo dadka qori afki lagu caburiyo tan iyo markii ciidamada ku jira xarumaha iyo gorgor laga dejiyay garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne waxaa soo badanayay mas'uuliyiin ku kala aragtay duwan in ciidamadaasi Beledweyne laga dejiyo marka laga soo tago mas'uuliyiinta ku kala aragtay duwan ciidamadaasi laga dejiyay Beledweyne waxaa shalay magaalada Muqdisho ku shiray golaha wasiirada oo ka hadlay arinta ciidamada laga dejiyay magaalada Beledweyne iyadoo golaha wasiiradu ay amreen in ciidamadaasi si dhaqso ah looga soo saaro Beledweyne taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya General Odowa Yuusuf Raaga ayaa sheegay in ciidamada Beledweyne la geeyay ay la dagaalamayaan Al-Shabaab isla markaana wasiirada amniga iyo arrimaha gudaha aysan shaqo ku lahayn arrimaha ciidamada hadaba sidee u arkaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho in ciidamadaasi dib looga soo celiyo xeryahooda waxaan mikrofoonka Soomaali Cable la dhaxqaadnay qaar ka mid ah shacabkaasi oo fikirkooda ka dhiibanaya ciidamada la geeyay Beledweyne horta waxaan ka leeyahay waa ciidamo qaran oo Soomaaliyeed dalkana ciidamada waa ciidamo qaran oo Soomaali u dhaxeeyo collection ah meel kasto oo dawladda federaalka ah ay ugu talagashay way geyn kartaa waxa kamid ah galmudug ay joogan Hirshabeelle joogan gaar ahaan Beledweyne ciidamada dawladda federaalka hor u joogay
kuwaas qaybtooda kalena horey u joogay waa degnaayeen. Marka wax la siyaasadeeyo ku jiro meesha waa ciidamo qaran oo Soomaaliyeed meel alla meeshii loogu talagalayna way tegi karaan. Wax dhib ma u arkaan. Golaha wasiiradana oo shalay ka doodeen, horta waqti waxaa la joogaa doorasho ah, xaalado badanaa lagu jiraa. In la siyaasadeeyo ma ahan ciidamada. Si aan ka warqabo, ciidanka waxay leeyihiin taliyaal ciidamo iyo wasiiro, oo sida wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaaniga. Ciidamada hoos yimaadeen si sharciga oo dastuurka u dhigaya Soomaali, laakiin ciidan meel la geeyey in la siyaasadeeyo, la yidhaaha la soo celiyo, waxyaalihii maalmaha dambal isku haystay oo meel kasta ka dhacay ayaan u aragnaa shacab hadaanan. Maya, ma aaminsani. Kuwa ka hadlayaan waa kuwa siyaasiyiin ah oo dana kala gooni ka dhex arkaya ama danahoodii qaab kale wax u watay u arkaan. Kuwa ka jawaabayana oo meesha joogana waxay leedahay meesha madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, golo baarlamaan, wasiiray leedahay. Marka maamul jiray waaya, iga qaylo lagama maqlin. Waxaan dhihi lahaa baasha in la karkarin oo laga daayo laga warsugo, maadaama maamul goboleedkii doorashada dadban la aaday loo dhiibay go-aankii doorashada, iyagana ay maamulayaan, iyagana ay wili qaylin ay soo dhaweeyeen. Si aan ka warqabno in laga daayo oo niba nasiibkiisa u cuno, kuraasta ma la isku diidaayo, qabiilkaa iskale, qabiilkaada ma ahan ciidamadii ku dhex jiray. 101 waa qofku wax ka rabaa, wax loo qeylanaana waa un qof kasta waa inuu asaga wax ka sameysto. Marka wax dhib ma arkaane. Golaha wasiirada waa xukuumadda oo isaga hoosmaanahay in la tixgeliyo doorashada si degdegna loo qabto, doorashada dalkan xal u ah. Ciidanka beledweyne la geeyey anigu waxaan arkaa khalad weyn baan arkaa, sababtoo ah dhulkaasi dhul nabad uu ahaa, ciidan baa joogay, dadkii lahaa baa jooga. In ciidan laga daadgureeyo magaalada Muqdisho oo beledweyne la geeyo aad iyo aad baan uga soo horjeedaa, waanan ka xumahay, sababtoo ah dhulkaasi dhul nabadgelyo ahaa. Marka in dhulkii nabadda in la carqaladeeyo aad iyo aad baan ugu xumahay, sababtoo ah dadkii lahaa baa jooga, ciidan dowladeed oo kalaa jooga, booliis baa jooga, ciidamo amisoo baa jooga. Marka in ciidankaa lagu daadgureeyo, war ciidanka haddii la daadgureeyo meelaha adigu joogay in la geeyo ahayd, meelaha dagaalada in la geeyo ahayd, marka ciidan dad shacaba lagu caburinayo way iska caddahay. Waa aad iyo aad anugu waan ka xumahay, waan ka soo horjeedaa. Adeero, waxaas way iska caddahay. Annagu dad odayaalaa nahay, dad waxgaradaa nahay, dad wax fahansan baan nahay, way iska caddahay. Wixii ka dhacay baan ogeyn gobollada Soomaaliya in lagu boobay ilaa haddana lagu jiro. Nimankii waa kii hadda ka hor la yidhi, muxuu ahaa nimanka saraakiisha, siyaasadda way ka dhayiyeen oo bannaankay ka yihiin ciidamadu. Marka in la boobayo way iska caddahay, oo dadka la caburinayo oo muxuu ahay oo la caburinayo waa wax iska cad weeye. Waan ognahay taas ciyaalka lagu sheegaya. Galmudug iyo isku mid maan iyo beledweyne meel iska xasiloon bay ahayd oo iska degan bay ahayd. Taana fashiin badan baa ku kacsanaa. Marka laba la isbarbar dhigi kara maahayn. Maxaa qasbay in dadka la caburiyo, dadka qori afkii lagu caburiyo? Dadka waxa weye nool baa, waxa weye Soomaali waa 4.5. marka in dadka kuraasiisa la caburiyo oo ruuxaan la rabin oo ruux wata in la keeno oo lagu caburiyo, maxaa keena adanku weydiiye? Marka adana waa khalad baan u arkaani, aadi 100% waa khalad. Loomara baan waxaas Soomaali saasi nidaamkaasi kama soconayo. Ciidamadaasi kolley dowladda halkaasi waxay u geysay in ay amniga magaalada iyo doorashooyinka ay sugaan. Marka aniga in la soo celiyo ma qabo, waxaan qabaa in magaalada ay joogaan oo doorashada iyo xaaladda amniga ee magaalada ay sugaan. Wallaahi kolley ciidan doorasho lagu boobi karo aniga ma aaminsani. Doorashadana ciidan ma boobi karaan. Kolley ciidan sidiisa banaanba waa nabadgelyo, in uu nabadgelyada uu ka shaqeeyo. Xaggan waxaa loo geeyay waa nabadgelyo. Kolley ciidan aniga uma aaminsan in ay boobi karaan doorasho, balse wejiyo kale iyo qaab kale oo doorashada lagu boobi karo way jiri kartaa. Laakiin ciidankaasi aniga waxaan aaminsanahay in amniga iyo magaalada ay sugaanayaan. Dadka magaalada beledweyne dega ay kala qaybsan yihiin, aanan dhihi karin aanan intay tiradoodu la og yihiin, inta dadka matalaya dadka beledweyne dega inta ay wataan siyaasiyiinta hadda matalaysa aana aqoon, laakiinse dad degan beledweyne ayaa kacdoon sameeyey. Dowladdii Muqdisho joogtay oo waddanka xukuntayna waa kala qaybsantaa. Marka waxaan u arkaa haddii kala qaybsanaantaasi ay jirto in ciidanka dib loo soo cesho, aragtidayda sidaas. Haddii aysan ku midoobi karin ciidankoo meeshiisa jira, hadday ku midoobi karaan, dowladdu ay midoobi karto,
oo shacabka baladweyn dadka baladweyn degan la raali gelin karo ciidanka lagu qancin karo in ciidanka meeshiisa joog hadii aan lagu midoob karin oo dawladdiina aan aragno xamar ay ku kala qaybsan tahay in ciidanka la soo celiyo aragtidayda qaba aniga aragtidaydu saas weey baaqaan diray aniga waxa weeye kala qaybsanaan ba jirta kala qaybsanaantaas meel kasta ay ka jirtaa doorasho amaankeeda la sugayo hadda ma taagna hawshu doorasho amaankeeda waxaa sugi kara dawlad wada socota dawladdu maxamed cabdullaahi farmaajo waa madaxweynihii waddanka ciidamadaas ma aha ciidamo si soomaalinimo aan loo geeyey ma aha ciidamo dalku waxa ku tareena loo geeyeyna ma aha waa ciidamo doorashada in lagu boobo la raba khaasatan nin khaas ah in loo geeyo oo isku boobo la rabo weeye baladweyne 18 gobol magaalada ugu curadsan weeye magaalada ugu dacda weyn weeye nin kasta oo hoggaamiye waa magaaladii uu ka soo baxay waxay mudan tahay in mudnaasho la siiyo waxay mudan tahay in la ogaado maxamed xasan yuusuf Somali Cable magaalada Muqdisho mid ka mid ah salaadinta Soomaaliland oo la hadlay telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu ka hadlay nabadayntii sanaag uu ka qaatay Allaahuna xariistay Cornel Dalmar oo shalay lagu aasay magaalada Hargeysa warkan waxa faafayntiisa magaalada Hargeysa inoo soo diray wariyaha Cabdiraxmaan Ibrahim Sultan Cabdiraxmaan Cabdullaahi Goodo oo kamid madax dhaqameedka Soomaaliland ayaa taxsuud ray eelkii qaraabada uu ka baxay marxuun gaashaala dhexe Cabdirsaaq Xasan Dalmar oo gacan ka xaqtan ku tishay deegaanka Guriyacool ee gobolka Awdal oo maalinnimadii shalay aas qaran loogu sameeyay magaalada Hargeysa Sultan Cabdiraxmaan Goodo waxa uu sheegay in marxuunku si weyn uga qayb qaatay nabadaynta dadka wada degan deegaanka Xilaafweyn iyo jabhadu uu hoggaaminayay Cornel Saciid Carre waxaanu sidoo kale farriin u diray madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo janaka ciidamada militariga Soomaaliland Nuux Ismaaciil Taani maanta waxaan halkan ku duubayaa kaliib yar oo aan ku tacsiidaynayo sarkaal aanu saaxiib ahayn oo aanu isku barannay arrin nabadgelyo oo shalay lagu aasay magaalada Hargeysa sarkaal Cabdirsaaq gaashaan la sare Cabdirsaaq Xasan oo dalmar ku magac dheeraa waxaan leeyahay inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun inna lillaahi wa inna ilayhi raaji'uun waxa weeyaan kulli nafsin daa'iqatul mawt qof kasta waa dhimanaya geerida uu dhaminaya ilaahay baa inoo sheegay ilaahay waxaanu ka baryaynaa oo ilaahay inuu ka baryaynaa in ilaahay maaragtay marxuumka naxariista jannada ilaahay ka waraabiyo ilaahay in qabriga uu waasiciyo ilaahay in rawdatul mariyaad jannada uu yeelo ilaahay inuu safka jannada geliyo ilaahay inuu nabigeena la kulansiiyo waxa hadiyad jiraale waata soomaalidu maahmaah bay tiraahdaa ay yahdeen waxa la yiri geerinimaanad garanayn iyo geeljiray ku wacan tahay waa kulli waa marti soomaaliyeed uu xun baa looga jeedaa maaragtay qofka aad garanayso ayaa geeridiisu kugu naxdin badan tahay weliba qofka dadkaad garanaysaana wuu kala yahay ninkaad garanaysa ee maaragtay qiimo leh waad ka naxaysaa marka uulinto ninka Cabdirsaaq waxaan isku barannay nabadayntii gobolka Sanaag waqtigii jabhadii caarreha ushiisaanu ku jiray saraakiishii ciidankii halkaa joogtay buu ahaa gaar ahaan sarkaalkii markaa aaga jooga ma shalayna karan ciidankii guutadii joogtay haystay buu ahaa markaa wuxuu ahaa nin xajaar dalka kaga jirto wuxuu ahaa nin furfuran wuxuu ahaa nin dadaal badan aad baan u xusuustaa markasta wixii hawshii beriga halkaa naga qabtay odayaashii nabadayntaa ku jiray baan ahayn markaa arrintu waxa xasaasi bay iska ahayd saraakiisha ciidamada halkaa joogay dareen weyn bay qabeen oo jabhada markaanu nabadaynta ka wadnay iyo ninkii magaranaysa Cornelka ahaa ee Saciid Cabdi Jaamac Saciid Carre dareen weyn bay ka qabeen waxyaabo badan bay mararka qaar nagu adadkeeyeen hawshii aan ku dhex jiray isagoo ciidanka looga sarreeyo haddana wuxuu ahaa ninka mar walba wax nala fududeynayay ee wax nala furfurayay nin qiimo leh buu ahaa waxa kaloo aan iyana xasuustaa oo iyana qayb ka ahaa nabadii Ceelafweyn gabagabadeedii ninkii lagu dilay wadada ay u shaqeynayay hay'adda wadooyinka ee magaranaysa ninkii dilay baxsaday
operation kana iyo dad badan oo masuuliyiin badan oo dowladdu joogtay oo sirkaar ma guud ka mid yahay hadana ciidan ahaan sarkaalka operation kana fuliyay ee arintii nabad ku xidhantay ee shuruudda laga dhigay ee isu soo fariisan waayay ilaa ninka la soo qabto ninkii soo qabtay ee ciidankana wataay buu ahaa laba dhacdo oo qiimo leh oo nabadgelyo ayuu ilaahay u naxariistay sirkaalkaas ka soo shaqeeyay taa u dambeysayna waa tii nabad ciidan fiin ba ku xidhantay ee imkana markii u dambeysay odayaal aan ka mid ahay oo sulaadiin ah oo fara badan waanu laba bilood ciidan fiin fadhinay maxaa la biliyo xogay ciidan fiin fadhinay aanu ku soo gabagabeynay in heshiis laga gaaro oo ninkii la soo qabtayna mag laga qaato laakiin waxa xusid mudan haddaan la soo qabanin baanay nabadaas xidhanteen marka ilaahay naxariista jannada ka waraabiyo waa u ducaynaynaa ehelkiina ilaahay samiriyey maana ka siiyo waxaan intaa ku darayaa oo aan leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo mas-uuliyiinta ciidanka ee maaragtay jannada ugu horeeyo ninka caruurtiisii laga warhayo had iyo jeer alle dadkeena haldoorka ah qofku markuu geedhinto maaragtay wal iska ilaawa ehelkiisii baa la ilaawa ubadkiisii baa la ilaawa waa dhacda iska caadiyo ina soo martay waxaa tusaale kugu filan halganki aynu soo maray ee waddankan maanta maaragtay nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa iyo midhihiisa iyo macaashkiisa aynu hayno inteena nooli raggii u soo shihiday xus looma sameeyo badan oo maaragtay iyagii ehelkoodii iyo ubadkoodii ah waa arrin nusqaan weyn ku ah Soomaaliland waxaan leeyahay arrinka kan imika aynu ka hadlayna iyo wixii la midana yaan la ilaawin dadkii ay ka tageen oo aan la dayacmin cabdiraxmaan ibraahim telefishinka somali cable hargeysa qodobkaasi ayaana daawaday ugu dambeeyay ruuxii dalka iyo dibadda laga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanaysiin telefishinka somali cable si gaar ah studiisa magaalada nairobi waxaan idin akhrinayaa aniga cabdulaahi axmed cali anigae dhammaan wariyeeshiga la qayb galay tabinta warka dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.